xarunta daryeelka caruurta Soomaaliyeed oo wax lagu baro ku dhawaad 500 oo caruur ah oo isugu jira caruurta derbijiifka kuwa agoonta iyo caruurta ay waalidiintooda saboolka yihiin oo ay muddo 8 bilood ah wax barayeen macallimiin iyo dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa kormeer ay ugu kuura galayeen xaaladda caruurta agoonta ku tagay mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hiiraan aan Midland State agaasima ku-xigeenka xarunta daryeelka caruurta Soomaaliyeed Axmed Cabdullaahi Samow ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda caruurta halkaasi wax lagu baro isagoona codsaday in laga gacansiiyo sidii ay u sii wadi lahaayeen waxbarashada lacag la'aanta ah ee caruurta Soomaaliyeed wax la cunaa ilaah baa loo qabaa laakiin qofka haddii aanan wuxuu ah xagga cilmiga laga dhisin waxaa suuragala waa jiilkii dalkan lahaa mustaqbalkooda ahaa waxaa loo baahan yahay inay dad xisaabtami kara wax qori kara wax akhrin kara noqdaan taasaan ugu dhalaysay inaan wuxuu ah xaruntan furno waxaan ka shaqaynaynay muddo 8 bilood ah caruurtii darabajiifka ahayd waysay waalid daryeela daroogada isticmaali jirtay maanta waxaa idinka ilaahay ku suuragalay inay noqdaan caruur tayo leh wax akhrin karta waa soo dhaweynay 700 waxaan jecelnahay haddii aan helno shaqsiyaad muwaadiniin ah sida idinkoo kale inaan inta dhiman ilaahay idinkii ay dhammaystirmi doonaan maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca maamulka hay-adda kana mid ah mas-uuliyiinta hay-adda inaad muxuu ahana soo booqataan madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan aan Midland State Cabdulqaadir Aadan iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha samafalka jaaliyadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay soo taakuleeyaan caruurta agoonta ee Soomaaliyeed Cabdulqaadir Shabshabe waa ninkii shaqadii ugu horreysay ka bilaabay arday Soomaali ah oo magaaladan laga dhaxalgooyay magaalada Muqdisho wixii kiciyey shaqadii ugu horreysay uu bilaabo in ardaygaas gacanta uu ku soo dhigo ayay ahayd wuuna ku guulaystay meel fiican buu ka gaaray maantana waa arkaysa waa madaxweynaha dalka shaqadiisana wuxuu ka bilaabay arday ardaygaa la mid xanuunkii wuuna qaabtay waxaana ugu hor shaqadii ugu horreysa aan qabadhan anigii dowladdeeda waxay maqatay balad waxba idii meeli karno laakiin wixii gargaara bal maanta gacanteena horta aan ku hayno dhowrkiisa briisa aan hay-addu ugu soo talagalnay inaan mataqaana ciyaalka yararka ku caawino waa inoo diyaar laakiin waxaan ilaahay ka rajaynaa inaan magacan meel weyn geyno anigii dowladdeydaba gobollada ku baahino adduweynaha ku baahino aan ka dhigno arrintan inaysan ahayn arrin national arrin international inaan ka dhigno taas aniga ugu ballanaa magaca ciyaalkan inaan qaado ciyaalkan waxay la mid yihiin ciyaalkiigii ciyaalkii qarankana waaye waxaan leenahay waxaan qayladhaan u gudbinaynaa war hay-adaha samafalka bixinaya marka hore waa inay ka bilaabaan ilmaha waxbaranaya waa inay ka bilaabaan ilmaha agoonta waa inay ka bilaabaan meelaha xarumada orfanaha lagu hayo maanta waxaan keenay meeshaan oo maaragtay dowladdu aan annagu haddii isxilqaanay markii mataqaana hay-adda ay noo sheegtay xoogaa dowladdu oo mataqaana annagu aan keenay oo ugu deeqnay ardaydan mataqaana meesha wax ka barata marka sidaas awgeed waana guddoonsiin doonaa